xiliban barka jaamac batoon oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina munaasabadii isku soo baxay ka dhacday beerta xurriyadda ku metelayay xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi isagoo ugu baaqay inuu doorasho qabto waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda taariikhdii doorashooyinka madaxweynada hoggaaminaya doorashadii sanadba ka hadhay waxaan u baahanahay si Soomaalilanda u iibsato inaanay guddo kordhin dacin inay doorashadu waqtigeeda ku dhacdo haddaad heshada garabkaaga la istaagayaa haddii lagaa helay baakaad ka baxaysa tan u baahan horta waa taa waxaan u baahanahay oo idu doonaynaa waxaan u baahanahay oo idu doonaynaa gudaheenna wixii naga dhex yaalla hadday noqoto xisbiyo hadday noqoto khilaaf kale in la xaliyo waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu naga dhameeyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhankooda madaxdii madasha ka soo qayb galay ayaa dhibsaday hadalka xildhibaan barkha jaamac batoon si gaar a waxaa raaligelin uga bixiyey maayarka caasimada hargeysa cabdikariin axmed mooge oo sheegay inaan madashan looga baahnayn hadalka xildhibaan barkha jaamac batoon leeyahay maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed ma aha shacabkaa iska leh dareen shacab weeye dooni shacab weeye waxaad rabtaan weeye idinkoo mahadnaqaya weeye walaalkay barkhad hadalkiisii anigaa la noqday hadalkaasi saxaafadda insha allah geli maayo waayo maalintaan maalinta ahayn maalinta asxaabtu wada hadlayeen maaha maanta reer hargeysa ayaa dareenkooda muujinayay aniguna maba jeclayn inaan af soomaali maanta ku hadlo waxaan doonayaa adduunka inaan anoo idinka idin matalaya dhawaaqeenna inaan gaadhsiiyo oo afay garanayaan aan ku gaadhsiiyo insha allahu tacaala axmed seki ibraahim telefishinka c b a hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.